dawladda hoose ayuun baa dee qaada wax rafteed laydhaa goyso oo dee dhowr kun oo shilin ayay qaadaa. Dee dhaqaalaha ugu weyni dee berberuun buu isugu tagaa oo nuugtadi waddanka ya dhaqaalaha ugu weyne ee cashuuraha xoolaha laga qaadaya berberuun baa lagu cashuuraa xoolaha. Laakiin halkani qol wax digan laydhaa oo maaragtay waraaqda dawladda hoose ayuunbaa lagu gooya lagutaasi cadaalada rumi ku tabay ay kula tahay magaalada Burco. Anigu horta odhan maayo oo aniga way isugu kay wada mid, laakiin dee waxaan odhan lahaa dee dhaqaalaha la daadajiyo dee si equal ah ama siman qofba sidau u garanayo haloo xoolaha dee haloo dadka dhaqaa.